masaajidka ayladu ynaka yeen war haddaad xamili weydo istiaalo soo qotalisaan aan kasoo tagay shaqadii waawadii waa duruufta ii diiday laaluush baa la ii keenay sababtaasaan uga tagay gidaal ka baxqorshihii axmed madoobe ee ka dhan ahaa madaxweyne xasan sheekh oo hirgalay kulamo xasaasi ah oo ka socda magaalada kismaayo xildhibaanadii jubbaland oo go-aan culus qaatay iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada dalka ayaan saaxibayaal warkan ku falanqeeyn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horreynayah qorshihii axmed madoobe ee ka dhanka ahaa madaxweyne xasan sheekh ah ayaa hirgalay waxayna hadda u muuqataa in dagaal siyaasadeeda toosa u gelayo hogaamiyaha maamulka jubbaland axmedoobe oo maanta ka hadlay magaalada kismaayo ee caasimada ku meel gaarka ee jubbaland ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo ee dowladiisa isagoo ku eedeeyey in ay qaadayso tallaabooyin wiiqaya ee qorshaha dowladnimada soomaaliya waxaana axmedoobe uu yidhi masaajidka laga soo dhex hadlayo ha la joojiyo haddii aan waxla qaban karin gacanta laga taagto oo hal yihaahdo ma qaban karo taasoo uu ku dhaga hadlayey madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo dhowr jeer oo kala duwan siyaasiyiintii maamullada ee kasoo weeraray masaajidka villa soomaaliya ku dhexyaalla waxaana hogaamiyaha jubbaland uu muujiyey sida siyaasad ahaan ay usii kala fogaanayaan isaga iyo dowladda dhexe waxaanay u muuqataa in si toosa uu hirgalayo markan qorshihii siyaasadeed ee hogaamiyaha maamulka ee jubbaland axmedoobe hadalkiisa maanta iyo khudbadu ku jeediyey magaalada kismaayo waxba umuuse reeban madaxweyne xasan iyo tiimkiisa waxaana uu sheegay inay ku fashilmeen isku haynta dadka soomaaliyeed iyo dowladnimadooda waxaana taa bedelkeeda uu dalbaday in si deg dega loosoo fargeliyo e arrimaha siyaasadeed iyo tallaabooyinka ay qaadayaan xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisa wuxuuna sheegay in jubbaland aysan marnaba u istaagi doonin waxa uu ugu yeeray talamaroorsiga oo uu ula jeeday in dalka dhabo kale loo wado siyaasadiisa madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmedoobe ayaa hirgeliyey qorasho uu toddobaadkii hore dejiyey oo ku aadan u yeerisa xildhibaanada labada gole ee jubbaland ku matela baarlamaanka soomaaliya axmedoobe ayaa kulan casharaf ahaa la qaatay xildhibaanada iyo sanatarada aqbalay dalabkiisa ee tegey magaalada kismaayo ee xarunta gobolka jubada hoose halkaas oo ay isku xogwareysteen kulanka ayaa waxaa kasoo muuqday xildhibaano kala duwan oo saameyn leh kana soo jeeda deegaanada jubbaland kuwaasoo buuxiyey garabka madaxweynahooda oo haatan khilaaf xooggan uu kala dhexeeyo villa soomaaliya qoraalkaobano kasoo baxay madaxtooyada jubbaland ayaa lagu faafaahiyey kulanka xildhibaanada iyo xamudoobe waxaana ulsaxaafadeedka lagu sheegay inuu hordhac u yahay wadatashiyo ka bilaabanaya magaalo xeebeedka kismaayo ee caasimada ku meel gaarka ee jubbaland madaxweynaha jubbaland axamedoobe ayaa xarunta madaxtooyada casharaf ugu sameeyey qeybtii ugu horeysay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ku matala jubbaland ee magaalada kismaayo yimid shirka watashig ayaa lagu yiri war-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka jubbaland sidoo kale waxaa la raaciyey madaxweynaha dowladda jubbaland axamudoobe ayaa ku casuumay xildhibaanada jubbaland ku matela heer federaal tashi guud oo ay yeelanayaan dowladda jubbaland xildhibaanada aqal ku matala jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo laga arinsanayo xaalada siyaasada ee wadanka khilaafka udhexeeya dowladda federaalka iyo jubbaland ayaa banaanka usoo baxay kadib shirkii golaha utashiga qaranka ee uu isaga baxay xamadoobe kaas oo laga soo saaray go-aano la xiriira doorashooyinka guud ee dalkan soomaaliya madaxweynaha maamulka jubbaland axamidoobe ayaa si cad u diiday qorshaha villa soomaaliya gaar ahaan doorasho qof iyo cod oo ay ku hoos suugan tahay muddo kordhin ee hal sano ah waxaana taasi ay keentay in axamidoobe uu ku laabto magaalada kismaayo isaga oo diiday dadaallo iyo isku dayo ay sameysay dowlada dhexe si dib loogu soo celiyo ee shirka jubbaland ayaa dooneysa inay qabsato doorasho dadban oo ku dhacda waqtigeeda iyadoo oo ku dooday in maamullada ay madax banaan yihiin doorashooyinkooda gaarka ah si kastaba waxaa fashilmay dadaallo iyo isku dayo ay sameyso dowladda federaalk si xal loogu helo khilaafka labada dhinac waxaase diiday hogaamiyaha maamulka jubbaan axamedoobe oo isaguo si cad u sheegay inuusan marraba eh la shaqaynaynin madaxweyne xasheekh iyo dowladiisa isla markaana uu diiday inuu qaato qorshe muddo korosi ah oo ay wadeen e siyaasiyiinta eh dowladda federaalk ku jira iyo maamullada qaarkood taas oo mar kale u muuqato in xaalad culus oo siyaaseed dalku uu lagu halagalay sidoo kale marka la fiiriyo hogaamiyaha maamulka jubbaland waxa uu qaadayaa dariiqii deni uu mar kale isku caano shubay iyadoo ay hadda u muuqato ee in ay xaalad kale oo culus ay ku noqon karto arrintan marka loo fiiriyo ee xaaladda siyaasadeed wadanka uu marayo go-aanada axmedoobe uu qaadanayo iyo taageerada xooggan ee uu ka helay eh ee xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda ee maamulka ee jubbaland kuwaas oo garab iyo gaashaan u noqday axmedoobaha jubbaland xukuma ayna si cad u sheegeen in marnaba aysan ogolaaneynin in, in maamulkooda faragelin eh lagu sameeyo beesha jubbaland sheegatay inteeda ugu badan inay degan tahay ekursiga in laga dhacayna ee ku darto ilaa iyo hadda lagama hayo musharax leh waxaan u taaganahay xilka madaxweynaha ee cabdirashiid kii ugu dhawaa waxaa lagu soo celiyey taliyo ciidan beesha kursiga joogto mucaarad iyo muxaafad ayay u tartamayaan kursiga ayay isku haystaan waxayna qabaan axmed haddii uu baxayo inay iyagu uuna kursiga leeyihiin beesha irsaaqadii ilaahay ka geliyey taliyo ciidan oo uu uh, e ku dambeeyo in shaqada laga ceeriyo siyaasi ma lahan goob fagaaro ah in tu-ankiisa la soo istaago dhihi kara waxaan ayaan rabnaa waa beesha digtogedo ayaa si weyn loogu eedeeyey inay iyagu lumiyeen awooddii siyaasadeed jubbalaan ay ku lahaayeen beesha ogaadeyna hadda u muuqato inay qaadayso war-saxaafadeedyo kala duwanay soo saarayso dowladda dhexena ayla dagaashan yihiin dhinaca kale wasaaradda arrimaha gudaha e jubbaland ayaa ku eedeysay dowlada federaalk soomaaliya inay diidan tahay la dagaalanka shabaab wasaarada amniga gudaha jubbaland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ayaa martay ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed inay dib ugu laabtaan fariisimahooda isla markaana ay ka baxaan dagaalka ay kula jiraan shabaab ee ka socda gobolka jubbada hoose sidoo kale wasaaradda amniga gudaha ayaa ka digtay in go-aanka ay dowladda federaalk soomaaliya qaadatay ay uhorseedi karto katar amni xumo iyo xasilno daro ka dhalata magaalada kismaayo ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee jubbaland warkan kasoo baxay wasaaradda amniga gudaha jubbaland ayaa imaanaya kadib markii ciidamada etoobiya ay la wareegeen garoonka diyaaradaha ee magaalada doolow kadib codsi ka yimid madaxweynaha jubbaland axemadoobe ee ahaa in ay la wareegaan ciidamada etoobiya garoonka degmada doolow ee gobolka gedo dhanka dowladda federaalk soomaaliya ayaan weli ka hadlin eedeymaha lao soo jeediyey iyo la wareegidii ciidamada etoobiya ay la wareegeen garoonka diyaaradaha dollow waxayna hadda u muuqataa in axmadoobe uu toos u hirgelinayo dhammaan qorshaasha siyaasadeeda ee maamulkiisa iyo inuu siweyn uga soo horjeedo wax walba oou quseeya dowladnimada soomaaliya qaar ka tirsan xildhibaanada dowlada federalkuumatale jubbaland ee laga soorto deegaanadaasi ayaa hadda tamashalayn iyo dalxiis u jooga ee magaalo xabeed kismaayo waxaana ay halkaas ka wadaan kulamo xooggan oo ay la qaadaayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka waxaana tani ay mar kale muujineysaa in hoggaamiyaha maamulka jubbaland iyo sidoo kale ee maamulkiisa ee dadka kasoo jeeda ay toos uga soo horjeeseen wax walba oo kasoo horjeeda siyaasadda maamulka jubbaland madaxweyne xasheekh maxamuud iyo dowladiisu waa ay yaaban yihiin waxaana amakaagiifajac ku noqday go-aamada siyaasadeed ee uu qaadanayo hogaamiyaha maamulka jubbaland waxaana tani mar kale ay muujinaysaa in xaalad kale oo siyaasadeed dalkuu lagu halo sii galayo islamarkaana axamudoobe iyo maamulkiisu ay qaadayaan dhabo kale oo ay uguulxaalayaan soomaaliya kala daadata taasoo ka dhigan in xasan sheekh uu ku qasbanaan doono inuu dib uga soo laabto go-aan walba oo hore u qaatay jubbaland ayaa sagaashan boqolkiiba xildhibaanadii ku mataray dowlada dhexe ee isugu geystay kismaayo axmedoobe waxa uu muujiyay saameynta xoogan ee uu ku dhex leeyahay siyaasadda soomaaliya waana waxaan sahal ahayn in madaxweyne goboleed inuu weli gacanta ku haysto aqlabiyadda xildhibandao dotae seedkiisa xasan sheekh iyo habargidir ayaa muqdisho isugu soo haray midkood ayaana ka cuni doona xasan dhankiisa waxa uu wadaa arruursi hub iyo abaabul maleeshiya beeleed u badan jufadiisa ee taagta daran sida la sheegay walow ee hadda lagu adeynayo madaxweynaha inuu burinayo ciidankii qalabka siday saai ayl dawdl wanageynta wararkii uu dambeeye xaalada wadanka nabadgelyo